waxaan aadaynaa dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida ee sida aad la socoto dawladda deegaanka waddanka Ethiopia ee xaaladahaasi kala duwan ka jiraan buu kamid yahay maamulka ka jiray dhowrkii sano la soo dhaafay dawladda hadda jirtay Abiy Ahmed buu la shaqeynayay ee bal si guud marka aad u fiiriso isbeddelkan sidee buu u saameyn doonaa dawladda deegaanka Soomaalida si leedah wayahay shalayto waxaa shir jiray in qabtay madaxa xuduudaha ee dawladda deegaanka Soomaalida isagoo ay ka muuqatay runtii wajigiisa murug waxa uu sheegay in isagoo ka bilaabay gobolka Daawo iyo dhulkaas Mooyare iyo in ay dhibaato ka jirto gobolka Afdheer xuduudahiisa sidaas la mid ah ay ka jirto ceelkari hadaba ka socda soo sheegay
guradhaam oo leh gobolka Liibaan iyo qarsaad duule iyo halkaasna ay caqabado iyo dhibaatooyin ka jiraan oo dagaalati dhawaan ka dhaceen ahayd wuxuu sheegay korbu u sii waday oo salaxaad iyo laga hideeyo dhulka sidaas la mid ah uu sheegay waxa kale oo uu sheegay in tulo guuleed hadda ay ka socoto ayaanta iyadana dhibaato ka jirto dhowr 20 kilometer u jirta jidiga waxaan ognahay waxa ka socda gobolka City bal halka marka aad fiiriso muddo uu isagu xilka joogay in uu shalay dhaho dhibaatadaas haysto dhul balaas oo ummadii Soomaaliyeed lagu wada oo maamulka deegaanka wali uu ku eedeeyo isaga iyo maamulkaba sababay ku tahay arintaas arintaas maxamed oo waa arin khatar weyn leh dadka Soomaalidu waxaad moodaa inuu xogaa dareenka siyaasadeed iyo amba shucuurta dadka Soomaalidu inay xogaa baryahan dambe ku soo hadhay in arrintii xogaa laga falceliyo todoba laakiin xaalad samare arinta uu sheegayay arin falcelin media ama arin hadal kaliya lagu dhaaf kara ma arin u baahan weeye ummadda Soomaaliyeed inay adaabul adag oo aan waxba lala fahmin ay gasho oo ummadu cid walba halka joogtay ka ay dadaal ka gasho marka waxa weeye kow warta xaalad samare waa nin marka hore uu ahaa jiray nin halgamaa weyna oo aan garanaynaa ilaa xukuumaddii hore ummadda ku biiray waxoogaa in badan buu la shaqeeyay dulqaatay waa annagu xitaa aan ku dalilnay inuu ka tanaasulay mowqifkiisii ahaa laakiin shalay waxaan dareenay inuu in nimankan xitaa waqti ugu badan haddaad siiso la shaqeysa ugu dambeynta inay ummadda ku dulduli mooyaane oo qofkii dareenaya uu ka iman mooyaane sida Cali Samarre uu weyn in lala shaqeyn karay marka Cali Samarre uu sheegay khatar dhaba uu sheegay oo cad oo weliba cilmiyeysan oo dowladda ay wada ogyihiinna kuwa jaabad joogiya kuwa jiijiya joogada intaa uu taabtay xuduudaha Soomaalida oo dhan dhul khatar ku jira weeye oo lagu soo duxo Itoobiyana waxaa laysku haystaa inka waa dhul weye waa dhul yar dad marka waa dad waxa uu sheegay waa khatar jirta waana soo aragnaa afartii sano maantana waan aragnaa oo dee tulli dagaalka shalay ka socda ayaa ah waxa kaasi dadajinaysaan hore kugu soo sheegay maxamedo dibiga oramadu wuxuu isku dayayaa inay kasbadaan shacabka oramada kalsoonida shacabka oramada kalsoonida ugu weyn la kalsoonaan waxa ugu weyn Itoobiya la haysta khayraad waa dhul weyn waa dhul yar dad marka in dad dhul loo helo dadka oramada waa waxa ugu weyn ay ku kasban karaan waa ishaadu waa naka arkaynay iyo dardaba se ku socdaan tulliga dhukana waa dhul beereed adii laba jeer buuday aada faarax way la socdeen waa qorshe dhan oo maabad baa jira imika oramadu ay meelkan soo dhigto weliba siyaasiinta cunsuriga oramada shacabka oramadu waa shacab masaakiina laakiin nimanka siyaasiintu waxay soo dhigayaan in maabka oramiga lagu xiro xuduudda Soomaaliya oo lagu dhawaa waa maabka oramada ofishaalka oo ilaa tulliga waa dhaafaa ilaa u badu sii kara marka waa khatar ummadda Soomaaliyeed aan yareysan karin dad badan oo indhargarada ka sheekeyn jiray laakiin inta badan waxaan moodaynay shaqada laakiin maanta Cali Samarre wuxuu sheegay xaqiiqda baro jirta marka intaasi meeladu taabtayba waxaa ka socdo dhandhaqaaq dhab ah oo dhulkaas lagu soo durkayo dadka Soomaalina si hunyadu ka yahay oo difaaci karay xukuumadda jirtana waa xukuumad horta xukuumad cadaaladu Soomaaliyeed warkay maaha waa xukuumad gacanta lagu dhisay oo xisbigaada xisbiga dibida oramadu iyo bilibida kale gacanta ku hayaan kaba sii daranna markii hore xisbiga Soomaaliyeed baa bedelay macmala maba jirin xisbi Soomaaliyeed markan waa waxay diidiga ku shiri karaan ay gaar u hogaamin kale ma jiro marka maanta maalin ay ummadda Soomaaliyeed ka khatar badan tahay oo qof sida Cali Samarre kale oo halgan taariikha soo maray oo naftiisa u huray inuu ka baxo wadan uu qaylo oo door qaadan karo uu yeeli kara dee maa marka waa arrin khatar oo dhab ah jirta laakiin dadka Soomaaliyeed hadal inaan ku dhaafno maan waa inay sheegiyo war maxaa samayn karnaa oo dhab ah oo kaga jawaabi karnaa arrintaas sidee soo dubkaayo marka u badbaadin karnaa oo inay sheegiyo wayahay Cali Samarre dhowrkii sane la soo dhaafay waxa uu ahaa madaxa xuduudaha ee gobolka City waad ogeyd dhibaatadu way ka socotay saddex deegaan baa waliba gacanta intay ka baxeen dadkii soo barakacay laba degmo loo magacaabay labadii degmo mid ka mid oo haddana sheegay inay gacanta ka baxday ee arintan ka jirtay guradhaam oo xilligaas uu joogay mooyaane sidaas la mid ah tan ceel kari soo lama dhigan maanta markii xilka qaadis in lagu sameeyay la sheegay buu arintan sameeyay oo afartaas sano muxuu uga hadli waayay ee uu xilka hayay waxa uu shalayta ama maanta waa arkay oo tan
أنا سمعت يا رواد برو لا صار كل شيء. نم برد سومالي قبله أو آد دكتور كبير برد سومالي بخوف جاي كاي إنجي هاي. أشوف يا عبارة قرنا هنا. أو ما قرنا جاها. إلا ما كنتي لي وقرنا هنا. أي مخبأ حال سمر حال كان إمام كارون باها. إنه خصوصا بلا. وارجعنا هنا بقى حكومة تيرة بيوصل إنه مخبأ حال. أو هذا في نيروبي جوعي ليش قايمين. يومي سدد كذا كها يورخ لهم عارضة. لكن نكاس تاريخ الجل وي. لكن أفكر سنة دبّر وكبيري وكملني أدب وقولي عيني وقولي سواني وأنا وحنا أدب كيودو ولا لكن أكثر وصل سواني وما كأفكو مرمر موقف خيسة إيو جهورة سياسة وقولي كلام سبب إني ما كان بيبلو وهاي ماكي وري أي شيء يعني حقوق سامالي وهاي ما دون تو إن يتو بيه يسوي الخاصة ما ينصدور شحات وهو خيالي بالأخير ما كان واحد من الخيال يعني مرامي لمن قد يصوم على الله وعلى فرح كوكي يعني مكعسر لي شيء وآد ما خورنا موقف على عنك الدولي واسمك الدولة ما كان وارو على سمرة أفرتي سروي دعين أي مكع سنت ما كلا بربوني كل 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 ما شيء لك صار ما تكون جرم لو ما هذا لك صار ما مكع صار الدولي لكن وهاي ما كان وقتها إن هو هذا بخي دارين كل كدرين أنا أقول لك ويحنا لكن خلقنا وحبنا أو خلنا على صو سمايان وحبنا بربور على صو ودان لكن إما كواحدة إما كواحدة هاي أو هبون عن السيلقة بتحسها أو الحكومة داكو سوديستي أو بربو كذا صو أو كذا هذيك ترى السلالة الأمة الصومالية اللي لا ورا بدل ندك يدك كيغا أروح على أوف كذا سودوي معلومات كلنا ترى علي سمير بليين وحن نوصلي دو تعداد كواحدة أنا دو كواحدة أنا كمية جريدة نقدر إنت بدو واحد نوي ديال عديك كيرة حكومة دي نعديك كيرة إيا لي دار إنت أكادو أمة الصومالي وحكو بعجراء اللي تو بيكو يالي وحكا مقود بكا عدي نصر بضم أو دو كيرة وحقورة دو كيرة وحقورة دراسية أبا كودا بعض دراسية درسات بضم بوسيي معلومات بضم بوهيا إلا سود ويوم دنياي إلو كسر موقف كيسي هل من كومة الصومالية دنا وأقصد وين إن وحشة لو وانتقل تاجر لو مري إذا كان هذا صباحس أو ما تصوم عليه اليوم ساسين يشجع سنة وأقصد وين ما كان طبعا كسيت ويكون عاي وهم طلاب طلاب على الله صلى الله عليه وسلم وجوه وفي الوقت هذا كمان كان وقت أساسا وجوه لكن ما كان وأقصد وين إن أنا كسر ده بعه ومنتشر